بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ولنتي وأنا وناكسن إذا لهانتين بمركلة ملك استوى دافها الدنيا النجدة ونيسان. كسر دوار وروح إن سوق عري وعد كلاس ونيسان. تلبسك عالمي قط. سومالي تشنال. المقالة. لندن. المقالة مقدشو. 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 هرجيسا. هرجيسا. دبورما. برا. المقالة الدروية. نيروبي. مندرا. جاريسا. تداب. أبو هلا. السويدة. دربي. الله تعالى قروي جلدوب قال قايو جدة بيضابو بنان قال قدود مقالة كيب تاون قال كا نذرلا. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل انت وناكسن داوض ياليد الهانتين با كون سو دوادا وروحي ان سو قاري وقت كلا سو عنيسان تليفيشن كان سوماني جنرال استوديو سكويا لمقالة لندن وركنا وحا وديارة انيقوها تلواي قدوبة وراركا ودرونا وحا كميدا علماء الدين كالصوماليات أهل السنة والجماعة أي وحي أقوباقين دل يرتا ودقالنتا حقاقا شباب إن إساق الصوبحان برشادة قيبه دا كالاقديسان يكون لقن مقالة مقدشو أي وحي أقوباقين مدنياش بارلمانكا إنشي شورد لآنا أي مركاسي شيست لقصاء يوغاران ميد كميدا سياسيين تا يسيدو كالي قرب جوكتا كسو جيدا إساسي أي مانتا وحا يغنا أي وربحن سيان تنفيشة كان الصومالي جنرال إيكو آدن شركة قاتمتو إيكا سعودة مقالة التلاح هوين أدو بادن أو يوغو إسوغو سورو راي حافظة كويا لقلبيت كمقالة لندن غارن حارس لو أي وحي إيكا قوضة هدلين سيدي أي لقالب بوحدة أغو أرون لهايين حارونتا عريامين تا إيكو بلادة ديحة إي حارونتا دعيتو هاي دقما داسي قرعيل انتا سيدا وديا الوحي اهايان نوراركي كوكوبنا سيدو كالايا قدوبة كميدا وراركينانا واحدكو مغلدون تان نوراركينا اوفافاسان برسا ماركو هريقا دارير وحيي سيسا. علماء الدين كأهل السنة والجماعة يا وحي قباقين دل يرتا ودقالانتا أرورك الشباب إن إساق الصوبحان سيدا واركان ونوغو صدري وريهنا عبدالغادر علو حسين نكرونتو كسوغ المقالة مقدشو. علماء الدين كالصوماليات أهل السنة والجماعة وبرنامج وعي قلنا أقوقبتي مقالة مقدشو قار كميدا دلنيراد الصوماليات أي وحاية مركلة أقوقباقين إني كالصوبحان دلنيراد أدقالنتا حركة مجاهدين تال شباب وحنا برنامج كأي علماء الدين كوعي قلنا ين دلنيراد سوقبا قابسي هاي أدى وضهاد الكبولشاد الصوماليات CCD وحانا كسو قيب غلي مشايق دا قولها سري علماء الدين كالو سنة إيا إنك بوضن بقول دلان يراه وككال سعودي دقموين كقبل كبنادر وحانا دود علميات كاللوغة هاد ليي آري مدورة وكو أدن سيدي دلان يراد آيوغا قيب قادن لهايين ديبو ديسك الدلكا إيا إنا إسان كقيب قادن دقالة دا كسعون يو قدها ودن كصوماليا حد دبو وكوان قار كميدا علماء الدين كي قد بضاها دين عواي قلنتا كجيدي هالكاسي هذه حالة دفك الله لايو هذه حالة دفك عصو إلى الدقال هذه علماء إيهين هذه أقوياء إيهين هذه مشايخ إيهين هذه مسؤولين دولدة إيهين لما أنتو هذه سراكين إيهين وحاو اللولة الدقالة وحاو أوايا وكل عدو نيمو وحكرا أوهين مجرا هذه عدو نواس الدين كتاي هذه ذلك كتاي هذه ذلك كتاي هنوكنا وامتحان ودعي وحاكرنا بيد عرب داتا دولة لغبتا لأنك نسيبة لأيهين لأن يرى لخلق يرينا كل جين ويعطي منيكو ويقانو تلافك ودرو كسو بحيو كارا يرادو ورعو مالو ويمالا مساجد إمالا وحدك السادة إلا ويرادو أذكر أنكم بيرينا أغاتين بعد الكاس كوة أو خلطك وضنه ومدين وجن أغاتين مجرين نجدو عن غير نهاي انت حدا وحوغا اي قصي تنبيسو فهي مسكح لك حالينا انتي مسكح لك ودوين لدواء لك اي وحي لمدا انتي نداويسا انا اتفضلك كعداء وطبعا انت ان يعني اذكر افصنك اليه سبحانه وتعالى انه وابتلى سارانا ينو نرواج حيوانك نرواج من ادمك نرواج حيوانك ولا يقانا وسهل لكن قوة حتى اطار كيسو وضك عقيدة كحدا يواذيب الانسان ضك من ادمك نرواج وحيجعليهين إلى بلشدة النوعية ذلك الدول أي قعدت كل جان بعض الكلام يكون شبه لكن ويأب الله إلا يتم نوره ولو كره الكافرون أنت إله الدين سبحانه وتعالى سيد هذا أركينه سك سيقول دارينا هذا واحد هذا إمارة يا وجب جب إله وحن كبرينا أنت بارينا على نسوع اليوم أنت كبر بادينا الله طوره
هذا واحد أختمين جميع المساجد جميع المدارس في مقدسهم فاحرين هل ده سيو كبح من جو إما سيحرين إما سألقى فائديسا مسائل محال الله إسا محال الله إسا دكسي هذا إما حلقه برطه مسائل محال الله إسا إما حلقه برطه إلا حلو وأن أحفظ غبرنا ما يشبك إلى حد هذه أتقال أنا إسامة جشتا هذا كان ينبسي إن شاء الله أتقال أتقال كسو قحة إسامة شاسي مسلم كبير في كده فيسا نهبي قبوك في كده فيسا هذه يلغو تحنيين يا يعمى فورا نوال مصور وين يا فوفك أثناء توبدي سواء مقبول إن شاء الله ما أهن مركي وغوري سي أو علماء الدين كالو سنة والجماعة باق ودران dalan yarada u dagaalanta xarakada mujaahidiinta al shabaab abdul qadir ali xuseen koronto somali channel muqdisho qaybaha kala gidisan ee bulshada soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada muqdisho ayaa waxay baaq u dareen lamudanayaasha baarlamaanka dawladda ku meel gaarka ee soomaaliya in si ashruud ku jirin ay uga gaaraan heshiis dhab ah oo markaas la kala dhaxdhigo baarlamaanka dawladda ku meel gaarka ee soomaaliya وركنا واحد مجال هذا مقدس وين نقصه درتي ووريهنا نمعة محمد بشير. iyada oo sii kordhaya khilaafka siyaasadeed ee u dhaxeeya mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa arintaasii waxa siyaabo kala duwan uga hadlay wax garadka ku nool magaalada Muqdisho gaar ahaan oday dhaqameedyada culimada diinka aqoonyahanada iyo guud ahaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho kuwaas oo siyaabo kala duwan u macneeyay waxa uu salka ku hayo khilaafka baarlamaanka Soomaaliya عبد الله قليف رابله او اه امام كميت كميدا بيلها مقدشو ايا ملاق علي عبد الرحمن احمد او اسنا اه افايان كا بيلها ديقل ايا مريفله ايا لابدو با فكرهان وحاي قبان ان اي شرع درا هايد تلابا دي مودانيال كترسان بارلمان كا سوماليا اي كوشاقين ان اي حلكي كاقا قادين قدوميها بارلمان كا شريف حسن شيقادن وحانا لبادن مسولو سيدو كلا عمباريي غعان كهادل كي مدن اياش بارلمان كا سوماليا كو دحمري حارونتو غلاها شعب كتيرار دور جارا اي كو باقين ان حل لباندو اي جوجيان غعان كهادل كدحدو دا اينا دوران شرعيقا يدستور كو دكسن يغونو قدن باينتي امام كا يملاقو سودا ويي غوان كيو مدحوين شريف شيق احمد كو قادعي غوان نذي اي مدن اياش بارلمان كو كسو سارين حارون تقلها شعب كا يمقالة دا مقدشو وحان تاقه احنا هدان نهي او دياشا دقن كا بيلاها هوية يدقل يمرفل وحان تاقه احنا هشيس كي كمبرا دولد دا حيلي يدي وحودا ماضي بشي اغس waxay ku joogtaa hadda waashiisi ka bal halkay sano ku heshiin weeyey baarlamaanka oo soo dhaxay baarlamaanku inay joojiyaan arintaas inaysan mooshi ka keenin karin masuuliyiinta dalka ugu sareeyay oo la doortay muddo hal sano ah ayagaas xiyahay fadqan la joojiyaan leenahay dalkan waxuma aan qabannin joojiyay waxaad wadiin dalka aad ku iska haysan meedin xil dibaana cusub ayaan doona waa liidin bedelaya ninkii sumcad iyo wanaag leena waa dibaa loogu soo celin doonaa dalkan waa liidin la leeyahay talada dalka liidin la leeyahay dhulka dhiga talada saasan idin leenahay raalli ahaada madaxweynaha iyo barnaamij mareysterka iyo guddiga amniga taladiisa aan taageerno wadaanahay oo yaasho dhaqanka waxaan leenahay gabigiin haddaad fadqan sameeyeen kambalaad ku joogtiin haddaad kambalaad labtiin aad ku wax ma yihiin aad leenahay xil dhibaanada naftooda haddaad tihiin xilligii wuxuu dhamaaday dawladdu ay ku ekeed bishii agoos dawladda soomaaliya ku meel gaarka وقتیشه اجازت کیم ورنای بلی هنر لفته آغاز لباتیشه ولی ولن که ول روگ از افغانتی کمبارو تنها مرکی از که لفته نیاز دارم رورت مالن باهم شلای مرکی ل روگی بلی آغاز تندیل و نرده سوپ وابسته مرکی جری هی دیوانه دی دارن که شلای اون دور نی میلی جای نیا تین فرم دارنو میلی کرد روگ تنها میل سیم کفدای وقتی کی دم ما آدی ول هر جد جبل راو مجران ولكن قرن الرهان دورشين دريران هديرتان جيك دول مدي فند لجيل يلا كالسون يد شو يدل شوب رالي كين هذا فدين دانك كلا واخ غردك كو نول مغالده مقدسو ارغتيه كلا دوان كبخي خلاف كبارلمان كسوماليا ايا اوغو باقي خلبانادا ان اي فودو جوجيان او اي سو تناسلان بارلمان كو waxay u codeeyeen oo ay u gacan taageen oo ay ansixiyeen محاكو إرادة هشيسك كمبر كدب
waxaa dawladda iyo baarlamaanka qayb ka mid ah tageen hadal kuma jiray waxaa dheeraay garoowe ayaguna waxay soo ballan qaadeen mabdii garoowe kadib khilaafkan waa soo xoogaystay ummaddana hadda cid ku faraxsano ma jirto ikhilaafin lagaan dhaco annagana ummadda afkeeda inaan ku hadalnaa noo ballaana wax khilaafka sii kordhinaayo dabka sii horcinaya annaga afkayna inaan ku ballaarinno waa wax aan annaga naga suuroobin ayaa meesha dhibaato badana dhaaa baarlamaanka isqabsidkiisa waa guro markii qofkii deganaay ku guuro ah qof kale soo degi karo qofkii deganaay ku degin oo alaab iska rabin in soo dhaho qof kale anaa dega maskasaba ku dega waa shara daro waaye oo khilaafkan haddii meesha ku socdo ana wax muuqata ninka dambe gurisaaba soo degin halka waxaa waaye in mudanuun ku tanasulo barnaamijka asiga wado in khilaafkaasi baarlamaanka wado oo u tanasulo walaalkiisa oo xaqa ahaa lasoo doortay soomaaliyiin soo doortay asaga ku horeeyey in ka tixgeliyo foodood ka dhaafo intaas xaq noqonay waxaan aniga u arkaa aragtidayda yacni waxaan inuusan ahayn wax soomaali ka socda wax hesheeya ka dambeeya inuu yahay in yacni xalku uu ahaan lahaa soomaaliya iyadoo isu timaada ka wada tashata culimadeeda iyo waxgaradkeeda iyagoo ka wada tashada dhammaan ay isu timaado waxyaalahan khilaafka ay meel dhigto ay danaheeda ka garato taasaa aniga aan ku talin lahaa baarlamaanka soomaaliya oo waqtigiisu sii dhammaanaya ayaa xilligan leh laba guddoomiye baarlamaan oo kala hogaamisa labada dhinac ee iskhilaafsan mana jirto cid si rasmiya ugu howlan xalinta khilaafka baarlamaanka soomaaliya marka laga reebo madaxda dowladda ku meelgaarka oo aad moodid inay la safan yihiin mid ka mida labada garab nimca maxamed bashiir soomaali janal magaalada muqdisho mid ka mid ah qurbajoogta iyo sidoo kale siyaasiyiinta kasoo jeeda ssc ayaa maanta waxa uu warbixin siiyey telefishinkana soomaali janal isagoo ka hadlayay shirka ku aadan qaatumatu sida warkan uu noogu soo diray waryaheenna maxamed cismaan cabdinuur oo ku sugan magaalada taleex iyadoo dhowaanahanba ay magaalada taleex kusoo qulqulayeen qurbajoogta u dhalatay deegaanada ssc isla markaasna qaybta ka ka qaybgalka shirka khaatuma labo ayaa waxaa maanta telefishinka caalamiga soomaali janal xafiiskiisa magaalada taleex aan wareysi kula yeelanay jaamac xasan khaliif oo ka mid a qurbajoogta u dhalatay gobolada sool sanaag cayn ee markaasi u timid ay ka qayb qaataan shirka khaatuma laba waxaana jaamac uu ka warbixiyey dareenkiisa ku aadan shirka khaatuma iyo waxyaabaha laga filayo
mana hamarkii uu reesay qulbajoog taa u dhalatay deegaanka Soor Sanaag ee ayna wareysi noocan oo kala siiyaan telefishinka Somali Channel iyadoo markaasna ay ku caabirayaan deegaankooda ku wadan shirka Khatumar laba ayaa haatan waxa uu galay wajigii labaad kaasi oo ay ka qayb galayaan oo kaliya ergooyinka loogu talagalay inay ka qayb qaataan shirka Khatumar laba kuwaasi oo ka soo kala kacitmay daafaha caalamka iyadoo haatan ay warbaahinta qaybaha kala duwan shirkan ay banaanka ka joogan maadaama loo dhaadhacay goobihii muhiimka u ahaa shirka isla markaasna ay ergooyinka shirku ay haatan gudagaleen ashandayaasha iyo qorshahii loogu talagalay inuu shirku u socdo waxaa jirta in ay ciidamada ammaanka qaybo kala duwan ay sugayaan ammaanka guud ee shirka iyadoo markaasna ay jiraan ciidamo laba qaybood kala ah kuwaasi oo ah ciidamada sugaya gudaha ammaanka shirka iyo waliba ciidamo militeer kuwaasi oo jooga afaafka hore ee tareex kuwaasi oo u badan ciidamada laga soo kala keenay deegaanada kala gedisan ee Soor Sanaag iyo Cayn kuwaasi oo haatan u jooga sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen sugista ammaanka shirka Khatumar laba telefishinka caalamiga tareex guddiga shirka qaatumatu ayaa waxa lagu wareejiyay xoola nool marka le maxamed usmaan abdunuur ayaa warkan waxa uu ka soo diray isla magaaladaasi taleex xoolahan oo isugu jiray geel iyo ari ayaa waxaa si rasmi ah maanta lagu wareejiyay guddida iyadu gacanta ku haysa shirka Khatumar laba waxaana markaasi si weyn u soo dhaweeyay gudoomiyaha guddida jeesigiska professor Cali Ciise Cabdi waxaana u mahadceliyay dhammaanba cidii isku hawshay inay arigan soo gaarsiiyaan ergooyinka ka qayb qaadanaya shirka Khatumar laba waxa uu sheegay inay taariikhdu xusi doonto sidoo kalena injineer maxamed buraalo oo isna ka mid ah kooxda jisigiska ayaa waxa si weyn u soo dhaweeyay deeqdan waxaana mahad ballaadhan u soo jeediyay beel ka mid ah beelaha tagta degmada Talaax oo isku hawshay sidii ay u soo gaarsiin lahayd xoolaha kan waxaana ugu mahadceliyay isxilqaanka isxilqaameen isla markaasna ay u garteen ergooyinka shirka Khatumar isagoo xusay in ay dadka reer Talaax xushmad iyo karaamo ku leeyihiin beelweynta Soor Sanaag iyo Cayn Thank you.
sidoo kalena Dr. Cabdikariin Xasan Jaamac oo kamid ah siyaasiyiinta u dhashay gobolada SSC ayaa waxa uu mahadnaqay guddidan iyadu isku xilqaantay inay xoolaha nool ku wareejiyaan shirka Khatuma labo. intaas kadib waxaa asnaalkaasi ka hadlay mid ka mid ah ergooyinka ugu da'da yar ergooyinka ka qayb qaadanaya shirka oo markaasi ay beel ahaan iyagoo arigan ku wareejinayeen guddida qabanqaab guddida shirka gacanta ku haysa waxa uuna sheegay inay tani tahay mid ay ugu talagaleen in ay ku daydaan beelaha kale ee u dhashay gobollada Sool Sinaag iyo Cayna ku sugan degmada Tareex. Allah u naxariistay waxa wadankaasi Malaysia ku geeriyooday Aadan Maxamed Amir Waqaf oo ka mid ah siyaasiyiinta caanka ku ah ee laga yaqaan Somaliland. Hadaba taariikh nololeedkii siyaasigaasi waxa inoo soo koobaya wariyaheena Ibrahim Maxamuud Jaamac. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Waxa wadanka Malaysia ku geeriyooday Allah u naxariistay marxuun Aadan Maxamed Amir Waqaf. Waxa uu ku dhashay marxuunku magaalada Hargeysa sanadkii 1947. Marxuunku wuxuu waxbarashadiisii la heer dugsi sare ku qaatay magaalada Hargeysa. Jaamacadda ama heerka waxbarashada jaamacadda waxa uu ku dhamaystay magaalada Muqdisho. Marxuun Aadan Waqaf waxa uu waxbarashada dibadeed u aaday wadanka Ruushka oo ku soo dhamaystay culuunta badaha muddo 7 sano ah. Muddo kadib waxa uu marxuunku noqday agaasimihii guud ee gaadiidka qaranka Soomaaliyeed ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Burburkii kadib waxa uu marxuun Aadan Waqaf uu u wareegay Soomaaliland oo uu ka noqday maayarka magaalada Burco sanadkii 2002 ilaa 2003. Kadib marxuunku waxa uu noqday wasiiru awduulaha wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland. Kadib muddo kooban waxa uu hayay xilka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland. 2006 waxa uu qabtay marxuun Aadan Waqaf wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliland. Marxuun Aadan Waqaf waxa uu markii dambe u wareegay xisbiga mucaaradka UCID oo uu ka noqday guddoomiye ku xigeenka koowaad ee xisbiga UCID. Waxaanu jagadiisa si iska casilay markii uu bilowday khilaafkiisa oo kala dhex galay xisbiga UCID. Allah u naxariistay waxa uu marxuunku caafimaad loo geeyay wadankaasi Malaysia oo uu ku geeriyooday 4 habeenimo bishu ay ahayd 9-kii bishii koowaad 2012. Marxuunku Allah u naxariistay waxa uu ifka kaga tagay 4 gabdhood iyo 1 wiil iyo 2 xaas.
إنا لله وإنا إليه راجعون روسيا صدت كوداني أيا وحا أوداغا أوداقي هولها نسمها جديدك كسعودا قبلك قبلها أوضل يسلل سيدواركا أوكسو دري وريهنا عبد الفتاح أحمد روسيا صدت كوداني أيا مانتا ديق لعاقا وحا أوكوري جيهي عدد نسمها ودوينك قبلها أوضل يسلل أي مركا مقعيدا لصوق أبيا لوغو يرو الزردة مناسبة دي قدوسين تديق لان لعاقا وحا أوكوهرين كهد لي سياسي أحمد مومن سيد وكمدا حبنها أوكفر فرعون أوركاسي وداني وحا أونا كفلا قوضي عدد كديق لان لعاقا وي مانتا قدوسين يان هي عدد الزردة نقاطان ناي أوركو وداني مركا صوحان وتاقن ناي إن برشدة غير سومالان نما قلت هذا النقطة أما سومالان تقول به إن أنا عدي واحد من أحسن وضع واحد من أحسن كنت خلاص صرت إن أنا نقول كتير قلنا وين ما قاعدين نبى وضني دي مدن ما دم قا وضني سو أنا نقول ما قاعد هو هير قال وين أنا نقول كتير قلنا أنا عدول بوجارة أنا وقفت كتلك ما قاعد كستا قبل كده تان نقطة تولد تان نقطة دقيمة تان نقطة عد كستو كو كنت خلاص صرت واحد دن تا يد تلك يد دن تومد سومالان با وهرسلا وحنا كو أحسن أنا كو إن أنا ما أرتا أنا كتير قلنا أنا كوني بقى أور سب ومانت كامبين يا هولب بدن السوقية هذا القدومي مالنتي العق عدده بلنق هذا وردن لبا كنا دولار مركز لبا يكون الدولار أيام دنيا مانت إن مالكم مارتاني ينا كوريجيو يعني مارتاني أسرد وور يا قدومي شو خبرت كي قديزي وردن شينو إيش قدرنا عنا ده أسرد كاردن عنا وركي ومالك قدومي هاي كي اسمه إن دمارتان قدوم سينو سيدوكلي وحيقنا هالكاسي كهل شيخ البلد كبورة ما شيخ عبد الله الشيخ علي جوهر قدومي كحيان كأورك الزرد حاج عبد القادر هذا النور قنع مؤمن الجامع الصمالي وحينا لما انتظ اقوم هدنقين ديقضان كتمد روسيا سديد كوداني لدي أورك وداني والله ما قفي عم بي لبحان تي كل وداني قايجين وداني هان وكوا مقران ساقاران كي أبوه ريح سبيد رسم نقصو قادة وكو waa ka gudoonay kaalmada ay ku deeqeen ururka asarda ee dhisaaya jidka dila iyo boorama mahadballaarna waan u hayna waxaan u arkayna ahzaabti tartamaysay ki ugu horeeyay buu horta noqday ana urada kale aan maadatay waxa uu furan urada kale iyo laftu weyn hawshan ka soo qayb galaan anigu bulshada waxaan u sheegaynaa in imi koowaad markii ugu horeeyay laakiin waxaan doonaa 2 km baan ka doonaa anigu ururka maadaratay ee wadanay muntii anigu xasan ka doono waxaan qortartan wuxuu noqon doonaa inta kilometer aan la siiyo tartan ku noqon doonaa hadii aan imkaan aan la urur 5 km ma calaamadeeyo anu ka 5 km oo urido uma leena isku soo wada xoor iyo urur siyaasadeedkan wadani ayaa ururkii ugu horeeyay ee ka qayb qaata hawlaha mashruucda dhismaha jidadka gobolada Awdal iyo Salal oo wado hay'ad azarda Cabdi Fatax Ahmed Somali Channel magaalada Boorama magalada burco ee xarunta gobolkaasi togdheerna waxa maanta si aad ah loogu soo dhaweeyay hoggaanka sare ee urur siyaasadeedka la magabaxay gurmad oo maalmihii ugu dambeeyay socdaal ku kala bixinayay gobolada Soomaaliland si halkaas uga furtaan xafiiska ururkaasi ku leeyahay goboladaasi sida warkan uu noogu soo diray wariyaheena Maxamed Awad Maxamed oo ku sugan magalada burco hoggaanka sare ee siyaasadeedka gurmad oo maalmihii ugu dambeeyay ee socdaala ku marayay gobolada Soomaaliland ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyay magaalada Burce ee xarunta gobolka Togdheer waxaana waftiga urur siyaasadeedkan oo horkacayay gudoomiyaha ururkan ee siyaasi Nuur Farax Xisi ku weelinayay gudoomiyaha ku xigeenka koowaad ee ururkaasi Muuse Carab Dugsiye iyo xogayaha guud ee ururkan Axmed Baaruud iyo xubno kale oo muhiim ka ah urur siyaasadeedkan waxaana waftigan iyo saaka ka soo kicitintay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmeed ay boqolaal dadweynaha ay kaga hortageen faafka hore ee tuulada ka badheere oo dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Burco waxaana dadweynaha soo dhaweyntan ay ka qayb qaadanayay ay ahaayeen kuwa ku gaashaana astaamaha iyo calanka u gaarka ah urur siyaasadeedka gurmad isla markaana ku dhawaaqay erayada soo dhaweynta ururkani waxaana soo dhaweyntaasi ballaaran kadib waftigan loo soo galbiyay dhanka magaalada Burco iyadoo gaadiid tiro badan ina ay ku soo wareejiyeen shaayacyada magaalada Burco isla markaana ay isugu soo biirshubteen xafiiska urur siyaasadeedka gurmad uu ku leeyahay magaalada Burco oo ay ku sugnayeen boqolaal taageerayaasha urur siyaasadeedkan ah
waxana hadallo kooban ay mas'uuliyiintu halkaasii ka soo jeediyeen ugu horeenba ka hadlay xogayaha guud ee Ruushiya siyaasadeedkani Ahmed Baruud waxaanu sheegay in Ruushiya siyaasadeedkoodani gurmad yahay ururka kaliya ee lagaga dhawaaqay magaalada Burco shirweynihiisii koowaadna ku qabsaday waxaanu sheegay in magaalada Burco ay tahay xarunta dhismeed ee dhamaan dowladihii soo maray Soomaaliland bulshada gobolka Togneerna ay taageero ballaaran ka filanayaan magaalada Burco lagaga dhawaaqay ururkan oo lagu aasaasay halkii ugu horeysay ee uu xisbigan ka furto xafiis waxa ay noqotay gobolka Awdal magaalada Boorama taasina waxay muujinaysaa Burco waxa lagu sameeyaa dawladaha Soomaaliland ay leedahay ama dawladeedii guntigana waxa loogu adkeeyay magaalada Boorama gobolka Awdal labada astaamoodba waxa ay u muuqanayaan laba astaamood oo aad iyo aad u wanaagsan oo qurux badan ummadani qiimaha iyo qaayaha ay leedahay gudoomiye ku xigeenka koowaad ee Ruushiyaasadeedkani Muuse Carab Dugsiye ayaa isaguna dhankiisa sheegay in waxa kaliya Ruushiyaasadeedkoodani ay kaga duwan yihiin ururada kale ay tahay daacadnimo iyo hoggaan toosan waa sida wadalkiisa u dhigaya isla markaana ay bulshada ku dhiirigelinayaan wax wada qabsi maanta waxaanu soconaa ururka gurmad baan wadnaa waagiciisana way miyaa cadyahay sidau ku dhigayahay laakiinse waxaanu sheegaynaa axsaab badan baa jirta waa layni soo mari qaab wayni soo mareen waxbaase kaga duwannahay waxaan kaga duwannahay intaa oo dhan waa daacadnimo weeyi daacadnimaa kaga duwannahay beenna ma sheegaynaa nog run baan inii sheegaynaa waynigu soo badnaaye waxan baa laynii qaban iyo waxan baa laynii samayn annagu taa maanta ma socono bulshadu wax u qabataan waxaan qabsatay ayaanu soconaa annagu inaad wax qabsatiin baanu soconaa ilaa layni baraarujiyaanu soconaa waan dhannahay dhammaanba aqoonyahan kiba iskugu yimid xisbigan gudoomiyaha Ruushiyaasadeedkani gurmad Nuur Faarax Xirsi ayaa isaguna uga mahadceliyay bulshada gobolka Togdheere sidii ballaaneed ay maanta ugu soo dhaweeyeen magaalada Burco waxaanu sheegay in safarkoodan uu yahay furidda xafiisyadii ay gobolada ku yeelan lahaayeen kuwaas oo u furnaan doona taageerayaasha ururkan inay iska diiwaangeliyaan sida qadarinta iyo sharafta leh ee shucuurta leh aad noo soo dhaweyseen waxaan idinka mahadnaqayaa si weyn baan idinkaga mahadnaqayaa mar kowaad taasi waxay muujinaysaa sida adag ee ay uga go'an tahay hoggaanka Ruushiyaasadeedka gurmad inuu waddanka oo dhan geedgeed iyo tuulo tuulo uga hawlgalo siyaasadiisana uu gaarsiiyo ummaddana uu sharxo haddii la ka dhigo waxaan doonayaa inaan xuso marka kale Burco Burco waa xudunta Soomaaliland weeyaan Burco waa hormoodka Soomaaliland weeyaan hadday sidaa tahay waxaan ku baaqayaa inay Burco iyo shacabkeedu qaataan mas'uuliyad weyn oo ay horseed ugu noqdaan maanta waddanka oo dhan waxaa kaloo intaasi ku daray gudoomiye Nuur Faarax Xirsi in bulshada Soomaaliland xilligan ay ku daashay siyaasadan hufneyn oo dalka lagu maamulo waa sida hadalkiisa u dhigay waxa kaliya ee bulshadu u baahan tahay inay ay tahay gurmad siyaasiyiinta waa ku daasheen inay been iyo khiyaamo iyo wax isdaba marin inay ummadda ku daaliyaan waxaan u malaynayaa in aad looga daalan yahay maanta waxaanu ballan qaadaynaa shacabka hortiisa horta inaanan ummadda khiyaamayn inaanan been u sheegin inaanu runta u sheegno waxay doontaba ku kacday haddii la ka dhigo waxay ku imanaysaa hoggaan daacad ah oo karti leh oo aqoon leh oo ummaddiisa aan khiyaamaynin iyo shacab barbar taagan bay ku imanaysaa ee ku iman mayso nin madax loo doorto oo meel fadhiisto oo yidhaahda anaa shaqo haya anaa nolol haya anaa wax haya waxaas been laga guweynaadabay noqotay maanta waddankiina inay u kacdaan maskaxdiina u hurtaan maalkiina u hurtaan fikirkiina u hurtaan oo aa ku tacabtaan carruurtiina iyo kuwa inaga dambeeya inay yimaadaan iyadoo sidan dhaanta iyadoo Burca sidan dhaanta iyadoo Togdheer sidan dhaanta iyadoo Soomaaliland sidan dhaanta inay yimaadaan oo aynu u dhididno u tacabno sidaas unbay ku dhacaysaa
وحكلا يقونا كلان كان كهد لأي جامع ديغو كميدا مسوريين تسري أورو السياسي ديت كقرمد يولي بقار كترسان عقاشا يوحكرت كقبل كتوغرير دمانتو نوحا يسود ويينا چند ياشا يبرنامج كسياسي ديت أورو الكني وحانو قدام بينتي وقدام يهو روسيا سداد كانو حاريكا كاچراي حارونتا عصوبة مقالة برعا وورو كانو كويا لندونو وحانا لا فيلا ياين مالمها صوت سعدا اي مدحدة سر روسيا سداد كانو اسيان بابيحي دونان قبلادة صولي السناق ويوغاها قبلادة كلياني ولي تقين محمد عود محمد تلفزيون عالميكا صومالي شانل برعا دلليالا تاقيرتاي مشارح نمادا مدحوين نمادا حسبيقا اضب الليرادو مدار جمال علي حسين ايا واحا اشر جرائد كو قبتين اما قالا دا سيبورما واركنا واحي نوصو دري ووريهينا ابدي فتا احمد اوكسوغا مقالا دا سيبورما hotel ka harabo ee magaalada Boorama waxaa ka dhacay shir jaraa'id oo ay qabteen ururka dhalinyarada dangarad waxayna shirkoodan jaraa'id ku taageereen musharraxa madaxweynimada xisbiga udub mudane Jamal Ali Hussein waxaana shirkan jaraa'id ka hadlay dhalinyaro kala duwan oo ka tirsan ururkan dhalinyarada ee dangarad waxaana qaar kood hadaladooda kamid aha waa soo dhawayn aynu soo dhawaynayno ama ayidad aynu ayitanahay musharraxa shaqada madaxtinimo حسبي هالك كم وقضي أذن وذن الشمال عن حسين أونلاين حيد اللي يراضي قبل كحدي على النهاي وحن كل قرب تاجنا هيري هوما الشمال عن حسين وحلنا هاي قبل كي يد اللي يراضي سبة وحي هيجنوا يه سي أذن مركي هرو هيجنوا جوا هاي ما أنت كلا بح أذن ما كلا بح ذي كت إسقاط بس يكوي مدي أنا وجهه شيء منه أنا قاب راعينا وتحرى عينا شرعي أساس رين قلها إن فلنت حسبي قلوا تاسيو أول ولا قدميكو يكو ونحن نعلم أن هذا المشروع هو inu ka horta dhiri galiyo dhalinyarada inu laba dhiri galiyo aqoonta iyo waxbarashada way ogtiin intii xisbiga talada hayaa oo dalka ka tirinayay inta jaamacadooda wadanka ka hirgashay inta iskool ay wadanka ka hirgashay waxyaabaha ciidanka qaranka uu qabtay xuduudaha jamhuuriyadda Soomaaliland halku gaarsiyay maanta wad ogtiin xisbigana xisbi aan maxay ahaydana talada kaga laaban karno ama taageeradeeda kaga laaban karno ma aha xisbigan waanu taageersanahay waanu ayidsanahay musharraxa Jamal Cali Hussein waa musharrax daayir waa aqoonyahan وأنا أقول لك أنا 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 أقول لك uriyamintaasi iyo sidii wax loogu qaban lahaaba hadaba xafladaasi waxa goob joog Soomaali Journal uga ahaa wariyeena Xasan Sheekh Axmed Cade warbixintana inooga diyaariyay kulan ballaaran ayaa waxa uu ka dhacay galbeedka magaalada London gaar ahaan xaafada Hanslow waxa ka soo qayb galay haween Soomaaliyeed oo aad u tiro badan oo qaybaha uu ka kooban yahay ee caasimada wadanka Ingiriiska ee magaalada London isaga yimid gabdhahan ayaa waxa ujeedadoodu ahayd sidii ay ugu tabaruc lahaayeen dadka ku dhibaateysan wadanka Soomaaliya gaar ahaan dadka masaakiinta dadka curyaaminta kuwa indhaha la kuwa dhagaha la kuwa maskaahan u jiran ee ku dhaqan gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya kulankan ayaa waxa uu ka dhashay kadib markii la soo bandhigay dad badan oo ku dhibaateysan dhinaca gobolada dhexe isla markaana curyaamin u badna kuwaasi oo shaashadaha kala duwan markii ay soo bandhigeen ay dadkan Soomaaliyeed gaar ahaan gabdhuhu ay ka danqadeen taasina ay ku qasabtay in ay guryahooda ka soo baxaan oo ay kulan ballaaran ku qabtaan galbeedka magaalada London hadaba dadkaasi dhibaateysan oo ka daawan kartaan shaashada ayaa waxa haweenkan ay sheegeen in ay doonayaan in wixii jeebkooda ugu jiray ay ugu deeqaan dadkaasi waxay ku nool yihiin gobolada dhexe waxana dhismo weyn looga sameynayaa magaalada Gurceel oo sida muuqata ay ilaa iyo dad dhowr kun ah oo ku dhaqan gobolada dhexe la doonayo in halkaas lagu daryeelo hadaba sida wajeedina ka muuqata gabdhahani isugu soo baxay sida shaashada ka arkeysaan waxay isugu jiraan
هويوين كبدو دادلن يرا اه اي اسوغو جيران وحانا اي عاو هولكان كسو باندگين درين كا اسلان نمو اي او قبان داد كودا سوماليات اي كنول قدها هادبا كلمدا كلدوان اي هالكان كتشي ديين اي انو دي سو باندگدونا ان والاله هيا ان جوغا سوماليا دبادها عربتا ميل والبول لجوغا هرتوريت وحان كبورينيا اما كوغوبابينيا اما يوروب اما مرايكان دمان تودبا ان اي برنامج كنو عاسا اي غعان كجيستان اما كسو قيب غلان طلبات وحاد جردد بدن او سوماليات او اي مهردو اما بيسنيس اما محاي اهد حولكو هستا ماشا اي نباتاد كجرتو اي اغار كيدا اياغ اللفتي قودا ان وحان جعلان لهين ان اي فيرا غار او يشان برنامج كان قطادا ديرلي واناكسن او اياها ديرلي او دادك سوماليات اما عريامين تا اما حانونسان ايا اما متقانا تباليسن لوغو قبان ايو marka en waxan halkan an ka soo fariyaa fariintaasi oo an maxay ahayd ku guubaabinaya in ay hadii ilaahay yiraahdo ilaah baa wax ka soo qaad kale laakiin in iyagana qalbigooda u jilco oo jeebka gacanta ay galiyaan oo waliba gacan galis yar lama doonayo wax xoog leh oo fiican siday wax u kala haystaan ee barnaamijkaas ka qayb qaataan assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh aniga waxa la ilaahay saar haasha raaga waxaan ahaa dadkii qaban qaabada wax ka waday xaafad dheer in kastoon ka imid oo inta soo jidaalay inaan wax ku daro hadal waxaan ka imid meel dheer insha Allah waxaan ku tala jirnaa xaafad kasta inaan ku qabano oo ku soo bandhigno dumarka Soomaaliya haday isku tagaan waa qabsa karna waxaan idin sheegayaa sidaas ka sii wada kuna sii dadaala kuna sii socda gabdhaha naga Soomaaliyeed qayr Allah siiyo Allah barakeeyo waa barakeysan yihiin ayaan markaas mikrofoonka la dhex qaaday waxaan la kulmay Maryan Cali Warsame Maryan een maadaama aad caawo isugu timaadeen markaad ka danqateen dadka ku dhibaateysan een halkaasii oo dhismahaasi loo dhisayo aad maaragtay doonaysaa in noloshooda ugu tabarucdan maxaad ugu baaqaysaa dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed ee daawanaya in qof kasta oo Soomaali ah uu arko ama ka xumaado ee sawirada dadka dhibaateysan ee ku nool gobolada dhexe iyo guud ahaan dalka Soomaaliya qof kasta oo wax haysta iyo ifankii aan wax haysan isku day karay inuu noloshooda wax ka bedelo inuu u kaalmeeyo salaam aleekum en Soomaali channel waa mahadsantahay aniga waxaan ka imaaday hadda gobolada dhexe gaar ahaan meesha wax loo arunaay Gurceel wallahi dadku waa iska dhibaateysan yihiin intaan laakin caawan meeshan ku joogna qabiil kasta ee Soomaali cid kastaan leenahay ilaah jisa kala khair ilaahay khair dadka haasiyo waxaan ugu baaqayaa dadkaas Soomaaliyeed oo gobolkaas gaar ahaan u dhashay oo waxaysta in dadkooda walaalahooda taakuleeyaan anaga waxa way anaga waxba haysana intan caaw isugu iimaana alxamdulillaah laakin dadka businesska ah oo dadka masaakiinta oo uuriyaan uuriyaameenta oo wax walba u baahan inay caawinaan dadkooda oo u naxariistaan oo isku naxariisano anagana Soomaali hadaan saaso kale meel kasta iyo magaalo kasta iyo cid kasta inaan u kala har hadaan gabdhaha Soomaaliyeed aan isku iimaana ee waxan ku caawin karnaa ku caawin marka waxaan ugu baaqayaa gabdhaha Soomaaliyeed sida abaarihii ugu tabarucaan sida wax u qabteen sida qaxiyo kale markii bariga amhaarada soo gashay wadanka wax lagu qabtay in maarta dadka miskiinta maatada sawiradooda meel ka taalin oo calal xumada badan oo la seexa weyn la harsa weyn ilmahanaga oo sawada ka anay in wax lagu qabto oo la isku tago qof kasta hadda wax yar meel ku rido way iska badanayaan insha Allah aad iyo aad idinkana ugu mahadcelinaya Soomaali Channel marka waxaan rabaa inaan xabad baraan ugu dar Soomaali Channel Soomaali Channel magacoodu haasi garame hela sare Soomaali Channel magacoodu haasi garame hela sare dunida meesha had ka doontaana miriir kuwaad ilaahay mahali weeye ha ku humceen makaana waa guriga muslimiinta lagu marsi ma wiya miireedu miisaan ha ku noqdeen ee maashaallaahay dunidan heerka gaar xasan sheekh axmed cadde soomaali channel galbeedka magaalada London jaaliyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London ayaa waxay baaq nabadeed ay u soo jeediyeen laba beelood oo xurgufi ay ku dhaxmartay gobolkaasi mudu gaar ahaan magaalada Galkacyo ee maamul goboleedka Puntland sida warkan uu noogu soo diray wariyaheena Umar Sheikh Aadan oo goobjoog ka ahaa xafladaasi
إن المتقين في ظلال وعيون وفواكه مما يشتهون كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون شركاً أو آه شر لقاها لدونا إن شاء الله تعالى قيبه وإله سبحانه وتعالى أماني إن ليسوي ما دمت كمل أو آه إن ضدك ضد ولا الله دبعت نحمرت نحت الجوه الشيسين أيوه أما أردت إذا أي ضدك نك قبان أيوه فكرة سجدين أيام سيد الله لي الله سعطان وحول المجتمع الصومالي الملك السودوني ده جوا وحاجة سعطة في تم قربان بحاجة سعطة وحول إلهي وحن كبرينا في تم تعينه ملك السطر جيس كجيس إنه إلهي نجا قبان هل كان سوون من إن أنجيدينه بعد نبابات بعد قاس أكو جهان دعالوي دعالله ده كسودة مقاله ده قال كاريو ده مريا لبادا بيلوت ولا لها een waxa baaqaasina jeedinaya culimada diinka salaadinta in beer garadka dhalinyarada iyo dhamaan wax garadka beesha faqa umar een ayaga oo muxuu ahaa een tusinaya mujtamaac Soomaaliyeed in ay ka xun yihiin shaqaaqada halkaas ka dhacdo waxaan ku soo dhaweynaya suldaanka suldaan umar suldaan khalif falee tafadal suldaan waxaan halkan mahadnaqaynayaa dhammaan ka qaybgalayaasha shirkan iyo dadkii soo qabantay sida sharafta leh isku soo dabaridey waxaan ka mahadnaqaynayaa dadka wariyasha ah ee meediyaha ee naga duubay maareeyay baaqan ummada Soomaa anoo ku hadlaya magaca ee leedahay garadka garadyada salaantinta waxaan halkan baaq wa soo jeedinayaa ummada Soomaaliyeed meel walba ay joogan أروكو الله يا مايا وغاشا وغياشا وشايخنا بيش الشيخانات وحان هل كان خبا إلى أن باق وسو الجيديو طبا بيلوت وولالا وإسكو دقالي دقالي دقال فعيو لولا اسبيلو بيش الشيخ خالد إيو تفكا تسن بيش البوتلان المركة أورا سوحا ليه دهي انت كل ما تيدايال تاس الله أولو حريستو داتي اي كان انتين وحاول درينا تعسي تيرايلا انت كنا وعدنا وحلينا هاي عافي ماذا الله سبحانه انت اسك بعدي انا وحا نقول الشيء ماشاس ماشا هاد دقوط وقود دقا الله يقولي ابا يا كيان ولا الله يبدكن انا وحاد الله بيرب واخر الشيء وكحما يمتي تتكاس إلي وح انتاس لي الحمران وحنوما لي الهياء سنة الضباطان أيام قلي ولقي بردعين لولاس بيلو أو كنت يعلم أما إيه اسكدرتش سنوية كالكور إسلامك يرقع ضياشة عقاشة إلى أن تكون هناك أي شخص يقول لك أنا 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 الحمد لله إلهي سبحانه وتعالى أنا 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 dagaalada ka dhacay gaalkacyo ma ahan markii uu horeeyay oo saddex asbuuc ka horay balse waxa ka horeeyay dagaal hore marka sida darteed waxaan xusanayna ama maanta jeedinayna in dadka dagaaladaas caawinteeda leh
meel kasta oo dhibaato ay ka jirtaba gaar ahaan tan hadda daraaddeed aan isugu nimid. Sidaan wada ognahay, dagaal qabiil iyo beeleed faa'iido ma keenaan, laguma kala adkaado. Maanta hadday in badan qoladaysa qolada kalena Britain baa la ayaa wax khibrad laga qaatay intii Soomaalida jilaynaysay. Haddana macdaalika dadkii ma daynayaan, waxaad umalaysaa in dagaal un dadkii lagu sii daayay oo loo diray ووح جهلي وكيانو وحا إلهي مهديسة وعن ولي أمهد علينينا إن سيدا مقاشا نقوها وعن حواها كور هينو داد صلاة دينا ورلوقاتينا وعرن كاسي توت كود حجيرو إن أي جيران كو هادا كود جيرا وحواها عرن تاس إن ويكا هادا ما صور لافي كو كالي حجيري إن وحا أمهد علينينا وحا كالي طوضا عن باقا سي توت وفدينا داد صلاة دينا عقاشا علماء الدينكا إن دير قردك een hadii ay noqon lahaayeen waxa waa isimada een dadka ahlul xal wal aqd dadka leeyahay meel warba way joogan een waxa waa hadii ay labada beelo diriraya ay yihiin iyo hadii ay yihiin kuwa kale toodo waxa waa een goob jooga ka ah oo eeniyadaasi joodagan sharciyada ilaahay soo dejiyay sharci ilaahay soo dejiyay dhaqanadii xeerka oo shariicada islaamka waafaqsan cidii markaas ka madax taagto ilaahay un baa jibin doono oo toofiiqda ma heli doonto waxaan leenahay toofiiqda arka meesha hadda la tilmaamay waa maxay ahayd gaalkacyo mashaa'ikh waaweyn iyo rag garyaqaana iyo aqoon yahano iyo dad wax garanaya caqli waa meeshu kasoo abuurmay soomaaliya waxaan ognahay in xaajada ay yaqaaniin laakiin idaa jaaa lajal cumyal basaru haddii ajasha ay timaado qofku wax ma arko waxaan leenahay haddii yowsi idiin talin muxuu ahay tuug yowsi idiin talin tuugada hadday taliso aana maxay ahayd la xukumin way ku xukumayaan meel aana muxuu ahaayey aan laga bixin tihita looyah kuu diraya arrintaas waxaan leenahay garabkiina allaha galo annaga inaan ka xunnaha intaa way ku filan tahay maxaa yeele diin la isku yimaaday ee nabad lagu baaqo ee arrinta la sheego waxaa laga rabaa markay arrintaas inay ran gareeyaan meeshii ay ku habooneed u leexiyaan waxaa laga rabaa dadka reer puntland ee walaalaha ah ee isla qado ee isla quuto ee dhibka iyo abaarta wax walba qaybsado waxaa maanta gaaray caasimada gobolkaasi sanaag ee cirigaabo wafdi ka socday dibadda islamarkaasna ay weheliyaan cadaan sida warkan uu ku soo diray waryaheenna cabdirasaaq cali belbel waxaa maanta soo gaaray xarunta gobolka sanaag ee magaalada badhaan wafdi ballaaran oo ka soo kicitimi dalka dibaddiisa wafdigan ayaa si diiran looga soo dhaweeyey magaalada waxaana lagaga hortagay meel magaalada u jirta 20 kilomitir gawaari aad u fara badan ayaa ka hortagtay waxaana hormuud u ahaa soo dhaweyntaas maamulka gobolka maamulka degmada sidoo kale shacabweynaha reer galmada ayaa iyaguna ka qayb qaadanayay soo dhaweyntaas wafdigan ayaa waxaa hogaaminayay guddoomiyaha ururka maakhir resource group faysal axmed yuusuf faysal xawar iyo injineer aadam xaaji saalax oo ah aqoonyahano u dhashay dalka wafdigan soo gaaray magaalada baran ayaa markii ay soo galeen sanaag uteen la kulmay suldaanka guud ee reer maakhid suldaan siciid suldaan cabdisalaam suldaan maxamuud calishire sidoo kale wafdigan ayaa waxaa la socday saddex xubnood oo ajnabi ah oo kala ahaa master kabaasi master naira iyo master amrish waxaana sanaag uteen ku sugnaa bulsho weyn soo dhaweynaysay waxaana ka mid ahaa haweenka iyo waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada waxaan fursad u yeelanay inaan waraysi la yeelano hogaamiyaha wafdigan faysal xawar oo ku sugnaa gudaha sanaag uteel halkaasuu nooga warramayay waxaanu ka nimiyey wasaasaan kasoo baxnay intii waddanka ahayd waxaanu soo marnay xeebta
بوتون صومرني حيو حامكو نوبت قلي مقالة الاسبوري وعمساكا كوى بريسني ونشدي مشاكل كثيرة صوارقني انفراستركتر مقالة او اندكتو هم سيكاينا عام صوارقني مكا حتى مكسو عام بحني حتى مكسو عام بحني مشاكل رحضو الاسبوري وحانو معنكو سوكاني برام انتا مرنين دوتكو ونسو دوينيين انتا تولوين عن صومر عنكو تولوين او حاجة حافتو يبوكتا صومرني ان الحياة كمتهي ان حيدة كمتهي ان انتا موان الكسو دويني ان دودوري كمتهي ان انتا بقاد يدبن الكسو دويني مكا ان انتا لابوتهي هل كمان من مؤوة بران نسيوان اكسانا جدن الكسو دويني او قولي يجيا een wufti ku koobnaa niman maalgeliyeyaal ah oo investors ah dhulkan eegaya muntaqada iyada een focus kuna wuxuu saarnaa dekada las qoray dekada las qoray inay maal gashan karaan ama waxay ka qaban karaan een marka dadka dadaal waa muhaawalad een wax balan qaaday ma jiraan laakiin waa inay arkaan in waxaan soo dalta leeg maalgelin korin tahay weena ka heleen dhulka runtii soo dhawayntii een dadka wadanka joogana waanu saarkaynaa een degmada baran ee galabta saarkaynaa suldaankii maamulka een ururada bulshada een ka jira magaalada iyo shacabweynaha lagu saarkaynaa tani waxay ahayd markii ugu horreysay oo ay soo gaaraan wufuuddan guddoomiyaha maahir resource group ayaa isagu hoggaaminayay wuxuuna sheegay in wax qalad weyn ay ka muujin doonaan gobolka ururka kaafi community ayaa waxqabada waxa uu ka bilaabay degmadaasi taleex haddaba waxqabadkaasi iyo sida ay wax u qabanayaanba warbixin ku saabsan waxaa magaaladaasi taleex inooga soo diray waa wariyaheenna maxamed cismaan cabdinuur oo ku sugan magaaladaasi taleex waxaa maanta gelinkii hore telefishinka caalamiga somali channel uu warbixin ku siiyey guddoomiyaha ururka kafi community waxqabadyo ay haatan ka bilaabeen magaalada tareex iyadoo markaasna guddoomiyuhu sheegay inay dhawaantan uu soo gaaray magaalada tareex islamarkaasna tareex ay tahay hooyadii magaalooyinka soomaaliyeed loona baahan yahay in waxqabadyo laga hirgeliyo waxa uuna sheegay in goobaha uu wax ka qaban doono ay ka mid tahay xarunta taariikhiga ee silsilad oo ah hoygii daraweesheed islamarkaasna uu sheegay in ay hadda bilaabeen wadooyin ka magaalada qaybo burbursan oo ay buuxinayaan kuwaas oo muhiim u ah marista baabuurta kala gadisan ee ka kala yimid gobolada SSC ee iyagu qaybta ka ah inay ka qayb qaataan shirka khaatuma labo waxa uuna haatan ugu horeynba uu bilaabay waddo ku taala bartamaha magaalada tareex taasi oo ahayd waddo ay burburiyeen amaba ay baabiyeen biyihii roobabka ee dhowaantan ka daay magaalada tareex halkaasi oo ay waddadaasi biyuhu ka dhigeen god weyn islamarkaasna uu ururka kafi community waxqabadkiisi koowaad ee haatan uu bilaabo uu ka hirgeliyey waddadaasi waxa uuna telefishinka caalamiga somali channel uga warbixiyey waxyaabaha u qorshaysan inay ka hirgeliyaan magaalada tareex Thank you.
محمد عثمان عبد النور تلفزيونك عالمي صومالي تشانل حرونت التاريخي كاية تلح مسؤولين كلا سعوتي قبل كاس الساحل ايا واحا اكاقب غلينا حفلة بلاران اللوغو تلقالي اللوغو دير جليو عيارتو اذا اسلامار كاسنا اللوسوية فرصودة وناكسان نصيدي اللو قبل كاسي ووهيلي لها عيارتو وناكسان عمر كاسي كالما في عنوغا سوغشا قبل كاسي الساحل سيدا واركان اوكوسو دري وريهنا محمد عبد الله سوفاديستي waxa habeenkii xalay lagu qabtay hoolka shirarka iyo fanka xaflad ballaaran oo loogu talagalay horumarinta kubada cagta iyo noocyada kala duwan ee ciyaaraha kala duwan iyo sidii loo dhiri gelin lahaa dhalinyarada ciyaarta kubada cagta waxana xafladdaasi ka soo qayb galay ku xigeenka bara saabka gobolka saaxil khadar cali cilmi iyo maareeyaha haamaha kaydka shidaalka ee berbera ismaan abdi barxadle dr shine iyo dhamaan madaxda waaxyaha ee haamaha kaydka shidaalka magaalada berbera waxa kale oo iyaguna ka soo qayb galay oo ay ku beegnay sanad guuradoodii koowaad kooxda ku ciyaar kooxda horyaalka kooxaha gobolka saaxil ku guuleysatay oo ah kooxda ku ciyaarta magaca haamaha kaydka shidaalka ee magaalada berbera iyo dhamaan baahda ciyaaraha kala duwan ee gobolka saaxil waxana ugu horeen xafladdaasi ka hadlay bara saab ku xigeenka gobolka saaxil khadar cali cilmi oo daayarta ku ciyaarta kubada cagta kula dardaarmay inaanay ciyaartu dhaafin cibaadada ilaahay oo ino abuuray isagoo xusay in loo baahan yahay ciyaarista kubadda cagta balse uu ka horeeyo waajibaadka ilaahayna faray waana kan bara saabka oo arrimahaasi ka hadlaya hadduu ilaahay idin daayo wakti dheer baa haysna hadduu ilaahay idin daayo markaa waa kacas waa laydinka baahan yahay ilaahay wuxuu leeyahay afahasibtum annaa maa khalaqnaakum cabasan waanu kuyiryaa ilaahay wuxuu leeyahay waxay moodayaan inaanu abuurno ciyaar ciyaar markuu bini aadamka hadlayo dadkeena ciyaar ciyaar lay noo abuuray يا أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفعلون إلهي هبني إلهي وحي وحي مولى إلا وقتك وأن فمينا يا قرى إلهي وأن فمينا إلهي وأن فعابدنا إن يضع الله امتحانين ما كان الدين ولا الله امتحان لن يراتين وحايستا وقت باعستا دي إلهي دي دايو مركا وقت وينا كفا يدستا ومولوشا كفا يدستا ودويا من أجيبتا إلهي محويدين كان يا استراحان يا ما نحسستا إن رسولك عليه الصلاة والسلام يا قبة شهدين يا بلير مركا ساق جناسي يا عيار يا رسول شهد مركا سيدك هو ضيع يعني لبيت لبيت موقف ما ينتك جناسي يا الله هو يعني إلهي بعد سودك وإذا هو تشارة أو الله وأن يفضوا إليها وتركوا قائما كل ما عند الله خير من الله ومن التشارة الله خير رسول الله يعني بدر داريا صلاة إن عياره يعني إن نقلوا من العلاج الإلهي تاسوامي أنت هكذا تنك يقدبو aan tahay isku mu soo noqono ah ciyaaraha in waxa la yiri Soomaali waxay tirahaa ninka darawalki hadduu gaboobo ama wuxuu ku dambeeyaa kaari ama birlibe xiidii sooma ninka ciyaartooyina mar gaboobo ama wuxuu ku dambeeyaa ama tababar uu ku dambeeya iyo mas-uul shiine waa nin khatar u ahaa gobolka tabar caan buu ku ah maanta waxaad haysana haymi jawaab hadana idin noqday mas-uul kaga horreeya la sheego in waxaan rabaa inaan ciyaartii gobolka tabaraan dhalinyaro u sii raacay aad bay u wanaagsanayn mas-uul iyo majala waxaan gaal aad u ammaanayaa waa meel usoo jeedinayaa oo xataa hadduu maqnaada sheegi lahaa ninka la yidha camaara waa tababari kooxu la socday ninkaas waxaa nin mas-uuliyadi ka muuqato waxaan ciyaartooyda in gobolku garoon waa la dhisaya baa laleeyay garoonka laakiin haddii la dhiso waxa loo baahan yahay ciyaartooy mideysan oo qaab structure oo dhammaystiran leh kadibna waxaa isna hadal dhinacyo badan taabanaya xafladdaasi ka jeediyey maareeyaha haamaha kaydka shidaalka ee magaalada berbera cismaan cabdi barkhadle doctor shiina oo isagu ka mid ahaa ciyaaryahanadii gobolka togdheer ee sanadadii 80-aadkii u ciyaari jiray heer gobol caanna ku ahaa ciyaarista kubadda cagta iminkana hirgeliyey kooxdan horyaalka gobolka saaxil ah oo ku ciyaarta magaca wakaaladda batroolka ee gobolka saaxil waxaana ka mid ahaa hadalladiisii sida tan tababarayaasha wariyayaashan hortaagan iyo ciyaartooyin kale ee iguna martida ah iyo gaar ahaan kooxdayda qiimaha iyo qaayaha leh ee haamaha shidaalka berbera haddaan intaa u koobo waxa idinku mudan oo uu ka dhawaajiyay madaxda qaarkood iyo ciyaartooyga tababarayaasha in la dhiirigeliyo ciyaartooyga
قبل يرتجن كعيارة أمهر قبل أمهر دكمة أمهر كوحد با وحهاوس لجنة وياي يبو أندريال وحهاي سنين إن صار شكتنا نو يرتجن هن تري وإن وانقاص راضي مكا إن إنهم كسر لي ما تري قيمة لوجو قيمة يو أما لوجو تحجليو أما لوجو دريالو لكن وحلين وحملي إما كمان مهدا ويتن أديا متقن حرسان له هيدنا كين له هيدني يقوله إن هذا إذا ولا بحمد الله ذي قبر كوه حلو حملي إن ما ذكر إن كبر قد بدناين قبر الله ذكره أو يشبني شرين يا تقولنا فتة وين لو شجع يا تقولنا فتة إيش شجعين قول ما قالوا إن أنا قلت كوحدة دادون وعمارة يا ليقوم يشجعين مرك كوحان أنا وعيارنا قبل هذا كوحان هذا من أحسن إيه هنتي إيه أنا دلال كذي ها هنا سوحة داتان إيه صدق قفوا ولا أنا هنقد تيم ويد جيل كران وين الله أرنين إيه كنا قبل كلا كنا كوحة يا راه واحد غير قبضة أما ما تقنا لا قد حكى رواق بيالدة لك يا توجينا وين كعاجنا هذا وحق بيارد الله يلاهو وحق روا لك يا توجي إنه هذه الشيء ما تقارنا إنه كور هي أي تاي استحق الخن نبت قرية لا أي سوقية لقد واجي إن هذه أدو ما ست ما تقارنا ما تفر بدن إن ما مر كي يوسف شيء دسين أدون إن أون هاي ما مر كهما هو ما تان وظلنا هاي إن وحن هربوت كنا قلنا يا تحجلين يا إن النقضوا قفوا قهري إن شاء الله هوا شاكل واتسمع كقفتان وعكلوا يجونا هالكاسيكا اللي قار كم بذا عيار يهنا ذا قبل كا ساحل إيه كوحا كلا دوان وعيارة يجو كلاد يجو كلاد الدار مي مريها هما هكيد كاشيدال كا إيه بربرة يسوع مره دي ويا عيار يهن هري إنه ديرج اللي عيار يهنا ذا وعيارة كوحديسا أو هالكاسي وقصب يوم مشاره يوم حلم ذا قبل قبل دي حفلة دعية أي كوحدة كعيار تمجع هما هكيد كشيدال كبربرة أي شهادة شرف قدوسيين مريها هما هكيد كشيدال كبربرة اسمان عبد برخدله أو أي كتل مامين إنه دي رجلي بدن أردن عيا بدن نسيجي لا أنتي نعاني قادين هريال كقبل كساحل يي مريها توبرها كوحدة هما هكيد كشيدال كمجلة بربرة سيدو كله وحاي كوح كوحدة نشاهد وشرف قدوسيين شدوها للي يردي عيارها اي قبل كساحل شافعي كام عادن او يساقو عان كسوغنين قبطة برسو حاو قاضي عبد الحكيم شيخ علي اسماعيل او يساقو كميدا هولوذينا دا وسرد دا للي يردي عيارها اي قبل كساحل محمد عبد الله صوفر استيه صومالي شنال مقالة دا بربرا قبل الصوماليات او كوكولا نول دلالك الدبادي ساقارهان دلالك الانجريسك اي ابو دبي ايا واحد ديغل عقيد او كالدوان اي غارسيين عرور اقون اه ايويل كعوريا ماي قرح مينا او كدا اي قبل كاسي سيدا واركنو نوغو صدري وريهنا عثمان اذن عرسو كسوغان قبل كاسي هيران ديغل عقيد او غاريسي بقول طواني سيدي دولار كماريكن كا ايا وحاسو ديبي هوين صوماليات او كودقان دلالك إنجليز كا تاسو او سووكيشن باشي عسين عداوي انو قدونسيوني كايساقا غعنيهيسا يارجيسا وكوواي قرح مينو حلو ركولا قرحضي قدان مقالة دا بلدين عروتو قبل كيران مدلقة جوغو لباتن سنو كاسو آتن يسو وجين حالة دين عانو لشا باشي عسين او قدونسيوني ديغداني ايا وحاو وكعود سادي داد كايني مركاسي ويسو قرمدان كالمدان مدلا مدان يسو غارسيان ديبانهاني لين السووكيسي gudaha gabar leeyahay nasir xuseen cadaawe oo loo yaqaan nasir waa hayaa kana socod rasmi gudaha birmingham wadanka ingiriiska gobolka birmingham gabdhaha soomaaliyeed jaalida soomaaliyeed walaalaha ah ay soo wakiilsan nasir xuseen cadaawe loo yaqaan nasir waa hayaa ay wuxuu soo diiban ninkan indolka gacmahaala waxay u soo diiban lacag dhan $118 waxaan rabaa inaan gudoonsiyo iga gudoon gabdhaha soomaaliyeed ee birmingham lacagta ay soo wakiilsan nasir xuseen cadaawe oo loo yaqaan nasir waa haya iga gudoon walaalkay lacagtan waa $118 oo lacag maxaa gudoomay gudoonka badi waxaa ku codsanayaa walaha joogo birgam joogo nasir xuseen cadaawe waxaan ku codsanayaa ninkii ugu soo wakiisheen beesha xuseen waa isu kushi $118,000
waxaan wacsanayaa dadka walaalaha dibadda jooga ee markasta ay joogaan dunida dacaladeeda khaasatan waddanka Griiska sidii mataqan ay daawadeen jaaliyadii Soomaaliyeed ay u keesheen sidii dadka isoo geysan way isoo fiican isoo gaartay. Waxaan ku codsanayaa inta kale daawanayso adduun weyne inay daawanayso sidii dhaqsiima inay wax isoo gaarsiiyaan inay iska xasilo ciyaarta hadda fadhiyaan haystada telefishinka mataqan ay hadda mataqan ay ujeedin iga daawanaysiin sidii horena waa dadka hore ay hadda ugu lahayn ay yani mataqana لأن حاس يدور عرورة كنا جرى قري كراء هنا بحان إن دادك مسلمين تاميلو بأي جوغان أي كساران قري كراء دا هاتنو كو جرى تاسو وشيغ إنو كسو دور سدو سوقيد كالدوان يوكو يالا قدا مغالا دا بلدوين حرو تقوبل كهيران هنا كعوسان يدق داني متك بلار إن يسو غارسيان دادك مسلمين تا يداوان يا sidoo kale haweenay lagu magacaabo Shamsa Ciise ayaa deeq lacag ah oo gaaraysa $100 Mareykanka ah soo gaarsiisay caruurta agoonta ee Deer Faarax Sanji oo ka gooriyooday kuwaas oo haatan ku dhibaateysan gudaha magaalada Baladweyn xarunta gobolka Iiraan ayna sheegeen in haweenaydi uu ka geeriyooday marxuumka ay ka soo xogsato suuqyada kala duwan ee ku yaala magaalada Baladweyn ayna ka filayaan dadka muslimiinta meel walba ay joogaan inay gargaar ay soo gaarsiiyaan yan deeqdan ayaa waxa gudoonsiyay TV-ga caalami wakiilka TV-ga caalamiga Somali Channel ee gobolka Hiiraan deeqdan ayaa tii labaad ay soo gaartay caruurta agoonta ee Deer Faarax Sanji oo iyaga markii hore ay deeqo kala duwan ay ka soo gaarayeen dadka iyagu ku dhaqan dunida dacaladeeda ee ka dirnacay dhibaatada haysta qoyskani Ismaan Aadan Arays TV-ga caalamiga Somali Channel balad way hada wadayaal intaas waxaan ku soo gabagabeeyayna war wixii ina soo gaaray oo kala soconaysan telefishinkan Somali Journal Studios ku yaala magaalada London. Warkana waxa idin akhrinayay anigu ah Tulwaaye. Inta aan warkan warki xiga hadii Allah wado leh ogolaado aan mar kale ku kulmi doono. Waxaan idin leenaa wasalaamu calaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.